wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa munaasabad uu kaga qayb galay habeenkii xalay magaalada Buurama oo uu hadalka jeediyay ayaa dadweynaha reer Buurama si weyn ay u gurfeeyeen ujeedada ka dambeysa hadalkaasi dadka sida gaarka ula socda siyaasada arrimaha gudaha ayaa sheegay in hadalka wasiir Xirsi yahay mid uu rabo inuu kaga dhaadhiciyo reer awdal wada lahaanshaha iyo wadaaga gaar ahaaneed ee ka dhaxay dadka gobolada reer Soomaaliland isla markaana wixii la kala tabanayo aan loo gudbin shisheeye balse la isgar waaqsado sidoo kale hadal qaadka SNM uu raad gaar ku yeelan quluubta reer awdal waa siday hadalka u dhigayaan halka dadka qaarna ay tibaaxeen in wasiir Xirsi qorshihiisu ahaa mid uu reer awdal uu kaga dhaadhicinayay meel marinta qadiyadda fallaagadii SNM oo falal waxshinimaa ka geysatay deegaano badan oo ka tirsan gobolka awdal walow hadalqaadka fallaagada SNM uu si gaara u taabanayo booga dhaawacyadoodu dusha ka bogsadeen balse hoosta halbowluhu ka go'an yahay waxaana ka mid ah hadalladii wasiir Xirsi madashaasi ka jeediyey ee maanta sida weyn dadweynuhu ay u hadal hayeen anigu marka rasmi ah baan leeyahay oran hadii jeer ku arko reer Buurama dib isu taageeray dib isu fiicinaya meel qaarkood waxaan arkaa iyadoo laga hadlayo midtelin taariikhigii ama SNM ama dhacdooyinkii lagaga cawdo xasuuqii lagaga cawdo uu geystay tan iskii siyaad barre oo laga yaabo dadkii qaarkii inay qalad ka fahmaan oo moodaan ama in lagaga cabanayo ama loogu hanjabayo ciddii tan iskii siyaad barre taageeri jirtay ujeedaduna sidaa ma ujeedadu ummad baynu isku nahay dal wada degan qowmiyad meel ka soo wada jeeda marka horena cirq walaalnimo oo meel ka wada dhashay dowladnimada iyo siyaasadda yacnii xuduudeeda ayaynu wadaagnaa markaynu wadaagno dhib kasta ummadda soo martay waa taariikh ummaddu wada lahayd marka taariikhdii ummaddu wada lahayd maalintii dhibtaa la geysanayey ee la xasuuqayey ee dhib loo geysanayey qof ma filayo qof kastoo dameerle oo Buurama jooga ka raalli kama ahay in laga yaabo inay sistemka u shaqaynaysay mooyaane oo in la mid yahay hargeysa iyo Burcay ee Buurama joogtay sistemka u shaqaynaysay laakiin sabab waxaan hubaa inay dhammaantood majority-gu hargeyska hayay ka soo horjeedeen in shacabka la laayo oo waxa weeye dhiiggooda la banaysto oo kunta kunta iyo boqol boqol ay isugu xidho u dhibtinta la loogeysto maadaama shacabka ku nool Buurama iyo Lascaano iyo gobollada la midka ay kala mid ahaayeen xanuunkii gaadhay iyo dhibtii gaadhay ee dadka loo geysanay kala mid ahaayeen marka la xusayo laga hadlayo waa taariikh aan loo sheegan inaan gudaheena isu sheegan mayno ciddii iminka cidda loo sheeganaya lagula garabsanaya waa Soomaaliya oo sideeta dreeskii iyo calankii iyo wixii laynagu dhibay sideeta kuwaasaynu u sheeganay waa taariikh ummad wada leedahay waan aaminsanahay inuu ka Buurama joogaa sheegto وكان أسعانه تشوها شابتو كان هرقيسة تشوها شابتو قول له ودليه وانو سيو وضع شاقنا ما قابنا هنتي وان دارين سنعين قرد نمينا وإن لغا شابتو يسيق الافتيسة أما الله شابتنا ما قابنا رأيه يعني ددك قبلا دا دحيتشو وقا إيه سومانينا أما بغاش دحل قوت الماما إني أما او شابتنا ما كشابتنا ما قابنا وتاريخ له ودليه وعنش على إني أنا شابتان إني وضع شابتان oo yaani in kulul garayaan oo ku soo daran oo aan laga sheegan waxaan si hadalkaas u dhaliyay waxaan ogahay markaan leeyahay war hadii intii halkaa joogtay ama dareenka markaa lahayd ee ka soo horjeeday ay taariikh ka dhigtay oo tiri waa taariikhdii aan wada yeelan waxaan leeyahay war taariikhdii Buurama ay lahayd wax walba ummadda kaga horreysay maynu sheegno xusno maynu kuwa kale u sheeganno way ma ku darsataan oo liya aan ku darsanay bulshada oo midtel halkaan laga xuseeyay oo la yiri Buurama dawladda asaaskeedii sida macruufka ah ee 1993 halkaan lagu aasaasay waxa laga yaabaa haddii aan maanta sida idin meega loo xuseeyo aan xusnay sheeg in qof kartaa la waayo maalinta yahay oo cid reer Buurama sheegto tawar maalinta inaga aga u dhignay aanu sheegano taariikhda buugga gelinno oo historiga gelinno in cid sheegtaba la waayo waxaa la jaraala dhacda in la soo qaado matalan heesta carabka oo kale xasan shakuun baa sameeyey baa la sheegaa sida taariikhda ku xusan haddana wax laga yaabo in cid sheegata la waayo oo sida ay ahayd loo sheegan waayo jaamacadaha sidii la xusay waxaa ugu horreysay camuud wuxuu wax leeyahay warad Buurama waxay leedahay taariikh aad u dheer oo cariiq ah waana intan sheegayo iyo intan xasuusan ahay ahayn waa yacni ay ummadda kaga horreysay bay leedahay
فعلي يدا يوتا كلي دتك كلي شيغي يبا وخي انا هي حقدي يو حمان عيد كاستابا شيغتي بولشده دخديدا كلي جيني ان لا شيغا مشتد لكن انت تصيو ولا جاي بين قف يسويديو بورما دي با لوجيستي روحي دي بين سو جيسني بورما لوجيستي دي هرجيس على لوجيستي روح على لوجيستي ترى على سوقي واحد احنا دبنا سو جيسني انا سو شيغان هذين المحكمة ذا إسكين إن أنا أنا شكد عويني لكن زي فأنا مركب ورا مين وده جسنه صومالي وحوض الشجن وحوض الأهان وحوض الأهان شيء يعني وحوض الأهان أخذ ديا ذو مداد وحوض الأهان هاي نحن بقولين إنه تعال كود الشجن فأنا بقول كذا قرن خسيق ورا إنه مين وده جسنه تاريخ بين وحوض الأهان وإحنا وين وده نعكر كل شيء وحوض نعكر مانتا صوماليا وينو كبونا وينو وحنا وينو كمدا بنانا وحنا دورنا إلى مجال سكان. أنت عينك عمرك كوا قنعسن وحف يعني تاريخ أي وضلاء هاي وضع سميستو. أنت كستو وحكون تربيت كرين سان وحكون صدر إنسان أي وحكون ترتو. أو وحي أنا يلا جنا إلا وين لجنا الدوفين لجنا الدفين وحي تاريخ لا. عن عينك أولى يا بنتي أدام أنا كنت شو oo taariikhda boorin laga hadlayo waxaan jecelahay oo yaani laga hadlayo boorin oo carabka lagu dhuftey oo waxa weeye hadii jeeraale la xuso in yaani arimaha qaar koodan yaani isku afkaar laga noqon ama meel qaar kood ragu ku kala duwanaado arada waxaan jecelahay fiidinaya inay noqoto bar taariikh weyn oo wadale inaan meel wada jiidno isma hayno oo yaani maanta ka hadlimaayo qadiida Soomaaliland laakiin waxa la isla shada taariikhda iyo historiga lumaanahay waxaan hadii jeeraale يعني كل صالان شعلة يمكن أن كوجب الجبين كحصو هذا ما قشين دجال كله بعد يوم كعيب عن كشيء كل دور دنا هو تاريخ إلى هذا اللي يروح دجال اللي دجال كله بعد يوم كنت قال يا مدين كلين كيف هو بعد عيب عن كشيء دم دور دوا على روح صار واحد إلى هذا وتاريخ إلى هذا وروحي يعني أيو كم نيم وظلان هاي أيو كوا ضحمين دب أمد اللوجي استيلينه أمدو وش جت هوا علينا نعرف يعني صحتي الآن هنا والوحي دحدينا ما له عندي يعني دب لوجي استيل نبتدى للشيء لكن س على واحد قارن أنا بسوي شيء قارن واحد عندك لو بني وش قارن أنا واحد قارا أبي أبى ما تنتين سلام عليكم حضلك وزير حرسي أوقي حدي سأنت بدن تدوينه رير بورا ما إمان تسوين وجوك للدوانين أيا درينا ذبلوش هذا رير بورا ما معنه هو جوا حيقصة أورا يسا عبد العزيز عبد الله شبكة عالمية بورما نيوز مجال ذا بورما